tababar maalin ah oo ay soo qaban qaabisay IBRT kana qayb galeen dhammaan saxafiyiinta Gabiley ayna qayb ka ahayd ururka saxafiyiinta Soomaaliland Solja ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhexmar warbaahinta Gabiley iyo laamaha dawladda ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidii loo heli lahaa wada shaqayn dhaba oo dhexmarta maamulka iyo saxafiyiinta waxaana si weyn loogu lafaguray sidii caqabadaha jira ee warbaahinta haysta iyo maamulka meesha looga saari lahaa gabagabadii tababarkan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan xildhibaanada gobolka Gabiley waxaa gabagabadii mas'uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah sida ku filan cashar qaadatay casharadani waxay u baahan yihiin aqoon karar si inaad idin ku samaysaan halkaa taagan tihiin aad qor uga kacdaan inamada sixteenta ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee iyagu iskoodi ku heshiiyeen intaan la soo dhex gelin heshiiskaasina gobolka Gabiley wuxuu tarayaa workshop ama seminar aad iyo aad muhiima ومعلك بحني نفهم تي أدي أنا أكدري جوها واحد بدنا أي مكان في سيدي سيدوك كله أنا ترى واحد صعب جدا خلاف صعفين قبلك كتير وحنا ده وفر حسن هاي كنا كان مهم كاي نوعا هاي إن حاجة ترين ندى لاسي ولا صعفين قبلك waxa uu sida maxamed uu sheegay kulankeen wuxuu daaran yahay horta in way isku soo dhawaansho saxaafadda iyo maamulka mas-uuliyiinta in isku yimaadaan oo wax isku yidhaahdaan halka maanta waxaan horta isku ku keenay annagoo qolada sultada shaqayn dhowle hay-adda IBRT oo markaa gacan ka helisa hay-adaha IMS iyo FOCHO sidoo kale shaqada gacanta ku haynaa maamul wadan waa shaqo aan runtii gacan iyo dabadhitaan aan u lahayn بهذا أنه في الصومال لأن مثلا أن كل كان ما أنت عن هذا أفرنا روح الدارية هي سيدي اسمها من وين حد قال لها أما وضع الشقين قف والبابا حياك هالكو كقاعد دي هي قبل لها أن كل ياش الديجان كا أما كلها الديجان كي قبلي يو صعفيتها أن قبل كي قبلي أردت في حد يسأل شهام لا تعين ما أنت صعفيتي قبل كا أردن أن وضع فرنا وأن كوضع لنا رنتي sidii mihnada saxaafadda ay ugu adeegi lahayd si fiican oo waxaan u aragnaa in arrintani aad macquul u tahay welibana muhiim tahay welibana ay tii horeysa noqonay ay noqoto tufura ah oo welibana xilliyo badan iyo tayn badan oo kalena aynu isku soo noqono wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaana aanu noqono kuwo weeleeya oo dhagaha ugu furan yihiin aad weyn bay noo tahay maanta in halkan uu inala joogo guddoomiyaha urka saxaafiyiinta ee Solja isaga oo inoogu yimid dana arrimaha saxaafadda ah taana waxaan filayaa in markii la dooday ee la wada hadlay wixii khilaafaad ahaa ee jiray marmi dhexdii ahayd saxaafadda la isu yeedmanmaliyeen laga bogsaday maantana meel isugu timaadeen taas baa gobolkana u dana saxaafaddana u dana annagu waxaan jecelnahay had iyo jeer inay saxaafaddu ahaato mid midaysan waa bade telefishinka badda cas Gabiley.